iyadoo wasaaradda caafimaadka xukuumadda soomaaliya ay shaacisay in dhowaan dalka uu soo gaari doono tallaalka xanuunka COVID-19 ayaa bulshada soomaaliyeed loogu baaqay in ay qaataan tallaalka maadaama dalka xilligani uu ku jiro waddamada uu ku soo labakacleeyey xanuunka. Mid ka mid ah dhakhaatiirta soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Minnesota ee waddankaasi Mareykanka ayaa sheegay in qaadashada tallaalka corona uu yahay mid lagama maarmaan u ah dhammaan bulshada soomaaliyeed. qaybo ka mid ah maamulada dalka ayaa xilligani waxaa ka jira xaalado caafimaad ka gadaal markii uu ku soo labakacleeyey xanuunka COVID-19. markii ugu horeysay tallaalka qaato waxay ahayd bishii February labadeeda. nooca tallaalka qaatay waxa waayo Pfizer. alxamdulilaahi ilaa iyo hadda wax saameyn ah oo isku arki ma jirto. dooskii labaad waxaa qaatay bishan 23-keeda, sidoo kale wax dhibaato oo isku arkay labada marba ma jirto. marka laga reebo cirbadii qaadanayay oo laga siiyey gacanta bidix muruqa inuu xanuuno, marka taa laga soo tago waxaan rabaa inaan bulshada ku dhiirigeliyo qaadashada tallaalka hadba gruubka uu saamaxayo. waxaan rabaa bulshada soomaaliyeed inaan dhaho maxaa lahaa waxaa nagu soo aadan bishii Ramadaan, xilligaas way adkaan doontaa in la qaato tallaalka qof sooman in cirbad lagu duro dadku uma sahlana intooda badan. xilliga Ramadaanka waa xilliga rasmiga ah ee bulshada habeenkii ay kulmaan ay cibaadaystaan, marka dadka nugul ee waayeelka ah hadda dowladdu way u ogoshahay inay qaataan, marka waqti badana nooma harin, waxa ka haray wax ka yar maxaa lahaa bil. dadka oo dhan markay wada qaataan waxaa suuragal ah ee u badan tahay in uu yaraado faafitaanka cudurka uu istaago, sida dhacday cudurro fara badan oo hadda kahor dunida soo maray sida cudurkan dabeysha la dhaho. waxa ugu weyn oo laga hortagay ma ahayn daawo, waxaa cudurka lagu manage gareeyey tallaal u ahaa, tallaalku corona ay hadda la isticmaalo. marka loo fiiriyo tallaaladii hore ee sida fluga uu ka skriye Cusmaan Cabdi, Raadiyaha Telefishinka City, Jowhar.